aaday u faraxsan yihiin oo way dhoola cadeynayaan dalkooda ayay dib ugu soo laabteen iyagoo caafimaad qaba waalidiintooda ayaa la socda wadnaha ayay horey uga xanuunsanaayeen ilaa lix caruur ah oo ka xanuunsanaa wadnaha oo qaliin iyo daaweyn loogu soo sameeyey dalka talyaaniga gaar ahaan isbitaal ku yaalla gobolka lombardiya ayaa dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo iyaga oo caafimaad qaba hay-adda hormuud salaam foundation oo kaashanaysa isbitaalka welker haweeney samafala ah oo lagu magacaabo maama adno iyo safaaradda talyaaniga ee soomaaliya ayaa fududeysay in caruurtan loo qaado dalka talyaaniga bilo ka hor guddoomiye ku-xigeenka hay-adda hormuud salaam foundation raaxo xuseen xirsi ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixisay caruurtan dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo kadib markii ay heleen qaliimo iyo daaweyn dhinaca wadnaha oo bilaash ah waxaan maanta ku soo dhoweynay elaboorka ilmihii yaraa ee wadnaha ka xanuunsanaa ilmahaas oo loo qaaday talyaaniga kadibna lagu soo daaweeyey haddana way noo soo laabteen ayagoo nabad qaba alxamdulilaah hawshaasna waxaa iska kaashaday safaaradda talyaaniga walaasheen adna macalin cabdiraxmaan oo iyadana ka socota macnaha jaaliyadda milano ee dalka talyaaniga isbitaalka welker iyo hormuud salaam foundation alxamdulilaah arrinta ilaahay wuu nagu guuleeyey ilmihiina aan la qaadayna waxay noo soo noqdeen ayagoo nabad qaba run ahaantii waxaay dalka ku galeen dalka talyaaniga qaliimo aada u kala duduwan dadaal badan kadib alxamdulilah hadda ayagoo nabad qaba ayay noo soo laabteen qaarna waa kuwan qaarna hore ayay u yimaadeen alxamdulilah hawsha sidaan oo kale ah ayay joogteyn doontaa hormuud salaam foundation haddii ilaah yidhaahdo iyo inay kaalmaysan dadka xanuunsan oo ay horeba u qaban jirto hawshaas adna oo ah haweeney samafala ah qaybna ka ahayd fududeynta in caruurtan ay helaan qaliimada dhinaca wadnaha ee dibadda ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in caruurtan ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo iyaga oo caafimaad qaba maanta waxaa inoo suurta gashay caruurtii talyaaniga aadi wadnaha laga soo qolaa inay maanta muqdisho inala joogaan ayagoo caafimaad qabaan ilaahay aan umahadnaqaynaa waxaan umahadnaqaynaa dhaqaatiirtii iyo cusbitaalkii halkan ka abaabuli ciyaartaan ciyaalkan inay tagaan wadanka talyaaniga ah welker specialty hospital waxaa mahad leh hormuud salaama bank foundation oo ahaa qabanqaabihii xagga sahaydoodii iyo maxaan ku yidhaahdaa nooligoodii gacan weyn ka geystay laakiin waxaa mahad guud ama gaar mid walbaba aan siineyno waa dowladda talyaaniga u maanta nala joogo doctor di benedetto oo maxaan ku yidhaahdaa matalaya safaaradda talyaaniga cusbitaalka talyaaniga wadanka talyaaniga gobolka lombardiya ee milano ayaa wuxuu ugu deeqay ciyaalkan in wadnaha laga soo qolo sida aragtaan maanta way fiican yihiin way caafimaad qabaan agaasimaha isbitaalka welker doctor cabdulaahi caseer oo isbitaalka uu madaxda ka yahay caruurtan ay ku mareen baaritaanada caafimaad ee dhinaca wadnaha ayaa sheegay in nasiib wanaaga ay u tahay in caruurtii iyaga oo aanan socon karin loo diray dalka talyaaniga iyaga oo caafimaad qaba ay dalkooda dib ugu soo laabtaan waxaa nasiib wanaaga in caruurtii 8 daheed oo aan u dirna wadanka talyaaniga magaalada milan oo qaliin open heart surgery loogu soo sameeyey ay si nabada ku soo laabteen oo ay maanta nala joogaan oo aan soo dhoweynay qaarna hore ay u yimaadaan qaar kalena ay galabta imaanayaan haddii aan laydmo marka farxad aada u weyn ayay noo tahay ilmihii aan soco karin oo neefta ku dheganeed oo maanta qoslaya oo faraxsan inay nala joogaan oo aan maanta garbaheenna ay taagan yihiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sidaasoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa berima sekretaariyaha oo safaaradda talyaaniga oo matalaya ambaasadorka inuu yimiday sidoo kale hormuud salaama foundation inay joog raxma ay nala joogto iyo dhammaan dhakhtar doctor cumar cabdi isaaq iyo ambaasadorka tiimkiisana in nala wada joogaan oo si ay dadkan u soo dhoweeyaan farxaddana ay ula qaybsadaan marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan idin leenaa welkam aad iyo aad ay u daalan yihiin wakhti dheer ma hayna iyo maama adna oo marka horena waday haddana soo raacay oo keenay caruurteenni iyo waalidaantoodii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa jazaakum allahu khayran safiir ku-xigeenka safaaradda talyaaniga ee soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in farxad gaara ay u tahay in caruurtana lagu soo daaweeyo dalka talyaaniga with heart disease. So
I hope that these children may have may come back to have a normal life and a successful life. قار كمدة والدين تعرورتان عيا دنكو دا أمهل عليي لمان إن عيدي قعان تكجيستي إن عرورتو دا لغوصو داويو دا الكتلياني قام وحانا هو يدي أبوكر عبدالله علي أسو جرنا ودن كان ليه ودي ودنه سي حرينهين حرددي سالبولياشا حرناي ودنهانا وحا حرن دو دوليلا دا مركا الحمد لله إلا فرصد دان نو سهلي وانا لودي ماشي أنا لجاي وأنا لسودة وياي وأنا لطري علي ويبكي أنت أبانا ولا يقبطي وهالبول يا شايب الودرنا ليري أنت كلام وقتك لو مرك إلهي كذي نقني هاليري مرك الحمد لله ماشي وأنا لسودة وياي تدوان أحسن الجوع لخاطر تاريهن أدنى قبلها ماشي جوع معمول كهرمود وحبنا لقمة هجرانين ما أنت شال ساعة هاي ما أنت ساعة هاي فرحديد لو أي كلت هاي مرك إلهي كسكو وحوم هذا علنا يا ولا شيء أدنى معلن عبد الرحمن يهرموت فوديشن إيه أنت كتلقى شيء سفارد تريانجا مرك الحمد لله هذا ويك وفي عيني هاي دقاتير كسعودية دل كتريانجا يا هوري باريتانو عافي ما دوحة يقص ميين مقدشو قار هان إسبيتالكا ويلكرا عروتا لنا عودناها كحنونسان زكريا أحمد موسي تيفي قشبالة مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوياهي 12 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة